walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadawga ah wali ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xawli ah waxaan aaminsanahay ilaahay hadda dhulka ballaaran oo faraha badan oo xuroobay muddadaas dhulka dhiman sidii hore si ka sahlan muddo ka kooban oo ka gaaban dib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii alla yiraa sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo muxuu ahaydaa waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor labadii jeer oo aan idinkugu imiday xerihiinnii tababarka Eritrea aad iigu muujiseen iigana ballan qaadeen oo ah dalkan iyo dadkan walaalihiin iyo waalidkiin ah iyo dalkiinna oo idinkuba aad ogtiin dalkan inaadan lahaynina in ay dadkiisuna sharaf iyo karaamo kula noolaadaan isaguna dal sharaf iyo karaamo loo adduunka laga aqbalsan yahay uu noqdo intaasay ahayd intaad mar walba aad ballan qaadi jirteen markaan u siin imaado maanta tiyo aad xaqiijisaan ayaa la idinkaga joogaa waa run dalkaasa dalkiinna ah dowladdaas tabarta daran maanta oo laakiin dowlad ah ayaa dowladdiinna ah waa run askari caadi oo caalamka iyo dalal kale meelo kale joog wixii u baahnaayo dhan inaadan haysanin ama aadan heli karin laakiin waa idinka kuwii soo saari lahaa askarigu inuu wax allaalay wuxuu u baahan yahay qalab iyo technology iyo maxaan ku raadaa awood inuu haysto iyo noloshii u baahnaa intaba inuu haysto waxaa naga hortaagnay nimanka cadowga ah waa yeelo karnay horena waa u lahaa jirnay oo waana la garanayaayo aabayaashiin iyo adeeradiin iyo abtiyaashiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa waad ogtihiin noloshii iyo karaamadii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dalkan iyo dadkan dhexdiisa ay ku lahaayeen maantana intii aad ku leedihiin idinka iyo kuwa maxaan ku yiraahdaa ee frontiga jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Odowaa waa kan garabkayga taagan taliyaha ciidanka dhulka jeneraal Biixi waa kana bidixdayda taagan laba nimoon har iyo habeen aan hargalin geeskaas iyo maxaan ku raadaa tuuladaas iyo buurtaas iyo maxaan ku raadaa hawdkaas intaa 24 saac taagan ayagoo jarana ah mas-uuliyiin ah xafiisyo air condition leh intay iska fariistaan awaamir muxuu raadaya inta kor u qaada saas hal la yeelo meeshooda ka dhigi karay ayaa waxay door bideen inay inta baxaan ay muxuu ciidanka dhex istaagaan frontiga ay tagaan askariga jooga ay la joogaan idinkuna inta aad joogtaan sidaas unbaa muxuu ahaa noqon doonta aniga baxay oo tagay frontiga iyo meesha ay taagan tahay madaxweynaha tahay xaggee u socotahay maxaa muxuu ahay ku dhex geliyey askarta iyo wax badanaa la yiri laakiin maalintan ugu farxad badnaayay ahayd maalintaas ciidan Soomaaliyeed oo guulaystay oo diyaar ah inay halkaa ka sii wadaanna guulihii diyaar u ah inaan dhex istaago oo aan la sheekaysto oo aan la muxuu ahay qadeeyo oo aan la joogo maalintii ugu farxadda badnayd ay ahayd ilaahay idinkiisa idinkana meelaha allaalay meesha aad tagtaan sidaasaan idin daba joognaa waa idinla joognaa waa idin dirnay ee socda ma ahan waan garanayaa aabbaan ahay darannada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii dadkoodii u tagaan safraan oo maxaan ku raadaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan waa tegi doontaan ilaahay idinkiisa degmadii oo xor ah cabsi aanay jirin dayaaradaa laysku qaadaayo bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid waayo waxaan u taaganaa inaan gaarno haddii alla yiraa maanta ma haysano dayaaradaa lagu cararayaa
بس كجيت كلامهم إنه جوليسن إنه جيني إن كله مبينا لقر حدانته ما ده هذا لو استاج دورا ما جرنا يصير ما عليه وحاسورنا إن تان كرني ماذا عاد محاوة حافظ هذه هي مجالة هذه بغلال كيلومتر ما كون كيلومتر هجرته عاد بس إن تات أورع هذا يكون شكير عبسير أرن قبين تجي سد واي وح أنت أجرنا إن سعيد إنه أو أن هلنا هدي علينا وابلابته already مالا انا بسس لوتي جنا لوتاغا مالا انا بابور لوتي جنا مانتا لوتاغا دالك وانتي سبدا مانتا قيبا كبر بدن او كميدا وا سفر من انت ديمان عيدنكي يا اودي يا حوغي عبونا مخانكو راداي انت سونا ما نلا جيو ما نلا قادو ما مخانكو راداي ان ان تغنو دالكين يا ددكين ما نوتغنو انت عاد لهيدن مانتا بريه لصورة فأي قدرنيت إلى سوغرتا وسوغرتين هذا وحال الربائين لإذن من هذه يودد كتن وحي صومالي ده ما تجوك تحي آمن سيهن عيدن كاس دو يمدي بس واي شباب وودمات أنا قلنا وآمن سنة أنا قلنا وآمن سنة إذن كامرك وحي إذن جرحق إذن محاجرة إن هاتكتنا بيسان واهو باجد كاس دا كودا غدان شباب كورتين وكسيك العرارية ومحوة هاي إنبادن ugumatiig doontaan meelaha ay joogan hadaba sida waa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed meela oo hadda joogo markay dhaqaaqaan shabaabku si carra ee maxuu ahay masuuga bari hore dagaaladu ay aad u adkaayeen laakiin hadda waa daba kac laakiin cadawgu waa nool yahay hadaw cararay xataa cadawgu waa nool yahay waa jooga oo soo noqonaya bari bari dab soo noqon kara dadku ku dhax dhuuma kara wax ka soo sameyn kara nimankaas waa wiilasheeni waa walaalihiin waa la qalday nimana qalday قالت أشياء قالت كذا دعيي وحان ربنا قالت كني كسر نقضانا ربنا قوي كسر نقضي وسود ويني ونلجوجان قاركود عيدا كأمني كترسيه قاركود هي أذا كله دولد كجران قار جريه دي جناسي وحيس كجرا واجوجان دم بمراه دل كأنا دل كيسيا كي لكن وحب بس مسكح ذا الله وش بيه هايست دت كسر مالي إني عدو يهين قبو وإن الدين لهين قال يهين قبو oo in la laayahi ay maxaan ku raaday janno lagu galay qabo kaasi waa kan sheegna waa cadaw aan dhahno waa cadaw cadawna iska qabasho u leeyahay ee maxuu ahaay walaalasho walaalasho ee kaasho kaashi malaha marka dhalinyaro marka soo dhawaada dalkiini iyo dadkiini aad iyo aad idin dhowray ku soo dhawaada ilaahay idankiis waad guuleysanaysaan waanad guuleysateen waad soo adkaysateen tababar adag oo aan dad caadi aanay mari karin ayaad soo marteen waa ku adkaysateen waa maadsantihiin waana guuleysanaysaan hadii aan la yiraa dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay waqti aan garab istaag u baahnayn xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyay halka ujeeddo ay kala hayeen kaliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan oo ay ka xurowdo cadawga aad iyo aad u ba'an ee dalkan iyo dadkiisa muddo dheer dulleystay mar walba iyo meel walba taaganahayna inaan u mahad celinno anaan xusno magacooda ka caajisimayn hadii aan liira aad iyo aad u maasantihiin sharaf badan aad leedihiin waalidi dhowraay xigmad nin abwaanaha Soomaaliyeed uu yiri ha jirto marka baadiyaha la jooga awra la dhaansadaa oo biyaha lagu doontaa Soomaa marka yani asiga oo aad iyo aad u la waantamayo ayaa wuxuu yiri ninka reer u dhaanshi dadku dhowrayeen dhaxda oorki kaga lumay reer dhammo intaas oo qadsana ayaa biyo u doonay biyihii mugo dhac oorki dhaxda kaga lumay maxaa biyo u keenaba oorki iyo haamihi iyo wixii saarnaaya ayaa dhaxda kaga lumay waa laga duceystaa marka إلهي نجمع دجال ليرة إلهي إذن كيس إلهي هدنا إذن كحوق الدل كصوماليات مجع يشرف يهيبت أيوك كسب ضي أمد الصوماليات أمد الصوماليات وطلنا الدجال كان شرف يهيبت أي ككسب الطي لأن أنا من كعد مقشين ومعوسلي ليرة هذا وأنا من شعبه وجيله إلى شنو يجي هذا وقاني أو كري مركي أركان إذن كيو دقاقة ينا dabaka ayo ku biiray oo yiri waan kana anagana cadawga aan iska wada kicinno Soomaalinima lagu kiciyo ha cadawga maanta waqtiga soo gaamanayo aad markay dadku sidaa uga qayb galaan Ilaahay idankiis
وقتي وادا ما هذا الشباب ودل كان عبسيدا دتك كوهيني والله جب حي عبسيداس انت دمن ان سيقول كده ماسترنو كدمنا انا الى عشان ندلك عدو جوا بحي بس ايه قريه ان انكلا ادنا ما عدو ولي سو جروان جرا ان الى عشان مركز ادنا دلك انا لغربا او انا كويو كلنا ان سو جرين كو كلا نوع كلا انا ايمانين ان سو جرين الى المن اتقنان ان مركز هذا هو حرين برينا وا الى المن هدي الى دلك ان الى اليو iyo nidaamki iyo dawladnimada iyo wax oran in la ilaaliyo u baahan dhalinyaro aad iyo aad soo dhawaada markale waa ku faraxsanahay umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto ay idu ku faraxsantahay muqaalkiina markay u jeedana qeyra badan ku galeysa wiilashii saaxibadiini aad ka soo tagteen oo tababarka yarka u sii dheeraadiga u dhinay oo ayagana baahi hadda naga maqan oo aan wili haysan ayaguna markay yimaadaan buuxi doona oo wili ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kale ayagana dhameystiri doona kaabi doona buuxi doona waaye mar dhowna wayna soo raaci doonaan waa naga soo mid noqon doonaan guul iyo khayr aan idiin rajaynayaa insha allah maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqida aan galeynaa hadii aan liira aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guuleystaan idin leeyahay mar kale soomaaliya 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 soomaaliya